tahay dadkay kala qaybisaa wadootan qalloocaniyo qarbay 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 ka riday maran tahay dadkay kala qaybisaa wadootan qalloocaniyo qarbay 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 ka riday maran asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada baan salaamay dhammaantiin waan idinka qaaday maanta waxyaaba badan baan ka hadli doonaa haduu ilaahay yidhaahdo iyo meelo badan iyo xaaladdu say tahay iyo inta ma garanaysaa haduu ilaahay yidhaahdabana garansiiyo inuu codkeega meel kasta gaadho isku dayo bilfadlan soomaali galbeed iyo soomaali weynba si aan ma garanaysaa codkeega si uu meel kasta u gaadho iyo fariintayda isku daya inuu meel kasta gaadho warbixinno xasaasi aan idin hayaa kuwa soo socda oon weli laga hadlin iyo kuwii laga hadlayba inta waa iyo shirarka dhici doona saddex beri kadib shirar xasaasi oo dhici doona jigjiga ka dhici doona iyo rag hawada lagu cuni doona inta waa idin sheegi doona haduu ilaah yidhaahdo iyo ragga guddiga fulinta kusoo biiray iyo ragga ma garanaysaay guddiga fulinta ka baxay inta waa idin la wadaagi doona haduu ilaah yidhaahdo fadlan qof kasta inuu gaadho lifekeega isku daya sidii horaan baad u sheergarayn jirteen u sheergareya aada baad noogu baahsantihiin dhalinyarta gudbisa markasta fariimahayga ku socota bulshada iyo badbaadinta ummadda iyo makhraatiga nool aada baan idin salaamay guushii wejiga koowaad waan guuleysanay wejiga labaadna insha allahu waan guuleysan doonaa wayna soo dhowdahay aada baan idin salaamayaa guul soomaali galbeed guul soo dhowaada soo yara bata soddon qof ma garanaysaa si ay fariinteena meel u gaadhsiiso meel badan u gaadho fadlan gaadhsiiyo ummadda soomaaliyeed waan salaamay dhammaantiin waxaan u arkaa hadda inaad ma garanaysaa daafi laadihiin tira soddonaad iyo afartan waxaan rabay inaad fariinteeda meel kasta si ay u gaadho inaad gaadhsiisaan aada baan in salaamaya dhammaantiin kusoo dhawaada inta ila soo xidhiidhay aada bay ugu mahadsan yihiin dhammaantood ee igu soo celisay miidiyaha inaan ka yar fadhiistaa rabay aada baan in salaamay dhammaantiin waxaan idin hayaa warbixinno xasaasi ah oo xaaladda jigjiga deegaanka dhammaan xubnaha meesha ka baxay iyo afarta waxaan idiin soo gudbinayaa maanta afarta afar urur oo afartuba ma garanaysaa urur yaana dhihine afar madax bay u qeybsan yihiin soomaali galbeed afarta madax waa idin soo gudbinaya haduu ilaah yidhaahdo iyo xubnaha guddiga golaha dhex laga saa guddiga fulinta laga saaray iyo xubnaha soo galayba iyo shirka dhici doona inta waan idin sheegi doonaa bilfadlan inaad isgaadhsiisaan isku daya codkeegana meel kasta gaadho aada bayna ugu mahadsan yihiin shaksiyaadka markasta ummadda gaadhsiiya codkeyga ma garanaysaa bara bulsho marka lasoo galo media dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmaa haddana loo joojin maayo dadka ma garanaysaayay igu soo celiyay mediaha inaan xaqiiqda ka hadlo oo bartii la rabay ina maanta aan joogno welina hore aan ugu sii socon doono haduu ilaah yidhahdo aada bay u mahadsan yihiin aada baan ma garanaysaa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin warbixinna adin hayo warbixinno ballaadhan
oo in soo faafahin doona haduu Ilaahay yiraahdo soo dhawaada soo yaran barta inaad codkasta gaarsiisana isku daya waan ka qaaday dhamaantii soo dhawaada maanta waan guuleysanay guul Soomaali galbeed cadaaladu ha guuleysato soo dhawaada haduu Ilaahay yiraahdana waan la wadaagi doonaa waxa dhacday gudiga fulinta rag ka baxay rag laga saaray rag soo galay inta way jiraan balse farinteena inaad gaarsiisan meel kasta isku daya hello soo dhawaada dhamaantiin si uu codkaga meel kasta u gaaro meelo badan baa laga hadli doonaa haduu Ilaahay yiraahdo waxa laga hadli doonaa xitaa wali ma garanaysaa deegaanka xaaladiisa bayaxo baan ka hadli doonaa meelo badan baan ka hadli doonaa waxaan ka hadli doonaa jigjiga qabdahar dhagax buur deegaanka nacoodi xornimo anaga xornimo aan raadinaynay cadaalad xurriyatul qowl isku duubni intiina inoo feysa haduu Ilaahay yiraahdo intiina waan heli doonaa iyo colaada sokeeye weli cidda sii wada shakhsiyaadkii laga suulin lahaa xumaanta xumaanta waan idin sheegnay xumaanta haddii aan tartib tartiib loo suulin mooda suusho xumaantii baanu suulinaynaa hadda ninkii cabdi ilaaha deegaanka kaga tegay eegacaayna mayne cabdi maxamed cumar eega wuxuu yahay malehe xitaa halka ugu kaaya male xabsiga ku jira hadda magaciisa oo saddexan ha lagu yeedhaan odhan lahaa maadaama hadda waxba ahayn ciddii waxaaba lacayaa waan bilaabi doonaa haduu Ilaahay yidhaahdo ayaan le inaad soo badataan baan rajaynayaa si aan u bilaabo saddex maalin kadib waxaa lagu dhawaaqay shir jigjiga ah guddiga falintana ay ku soo biireen lix nin oo cusub ragga ka baxayna uu ku jiro cabdirsaaq saxane cabdirsaaq saxane uu ku jiraa ragga ka baxay saa ku ogaada guddiga fulinta rag badanna way soo galeen inkasta oona wararkii qoraal ah weli la iisoo gudbinin haddana inaan idinla wadaago sida la iisoo tabiyey micnaha warkana inta ma garanaysa xaqiiqooyinka wararka la soo gudbiyey waxaan wanaagsan inta xaqiiqada inaad qaadataan iyo macquul galka inta kalena aad halka kaga tagtaan waxaan waa warbaahin waa facebook waa life waxa wanaagsan warbixinaha xaqiiqada aana caqligu galay inaad qaadato warbixinta la iisoo gudbiyey inaad iska tuurtaan taasaa idinla wadaagsan wax walbaba inuu idin ka dhaadhicin ta kale midiyaha barbaganda lagu wadaa jira nin lalahaa soomaali weeye oo shashabana intii geel lagu xidhay laqotimiyey suuqa bartankiisa oo la yidhi waa soomaali ninkaa waa xabashi waa amxaaro qabiilka amxaarada iyo oramadaiba xuduuddaas uu tigray isku diray siduu innaga isugu keen diray si la mid ah ninkaana waa amxaaro taa gashada warbaahinta etoobiya oo dhan baa qoraysa soomaaliya baraha bulshada waxa lagu haya ka fiirsada hana la ordina colaada dhexdiina taalana yaan laga dhigin colaad ma garanaysaa ee ka dhaxaysa colaad way dhacdaa soomaali dhexdeeda boqolaal iska dishay kumaankum iska dishay xuduud waa isku diraa maanta tigray ka waran haddaan xuduud yeelan lahayn intuu talada hayay haddaan tigray xuduud yeelan lahayn ka waran intee gobol buu qaadan lahaa intee dhul buu qaadan lahaa innagoo kala daadsan ilaahay waa kaan tigray maanta xuduudna laga dhigin taasaan ilaahay ugu mahadiyaa maanta haddii aan tigray xuduud lahaan lahayn cadowtinimada ugu dareed baan u qabi lahayn si fikir siyaasadeed iyo maskax buu nagu dilay hadda fikir xuduudeed hadduu aan lamid ahaan lahaa dhul iyo hanti iyo dadba iyo dalba uu qaadan lahaa horta taa xaqiiqsada maanta horta soomaali intay iska dileen iyo oramadu waa wax isku dir soomaali oramo la dhex dhigay oo TPLF dhex dhigay weeye taasna waa dad xuduud iyo dhaqan iyo diin iyo deris wax walbaba naga dhexeeyo maanta markii soomaali wax ka baxsan lasoo hadal qaado soomaali oo dhan baa isgarabsan soomaali dhexdeed markay sheestana sidii waraabihii bay isku cuntaan laakiin waxaad ogaataan canfar iyo oromo iyo soomaali inaan meel la kala aadin oo dad deris aan nahay taas ogaada warar bixinmadii dadkii guddiga ma garanaysaa horta taasaan meel dhigo xagga nabadgelyada ah iyo isku duubnida soomaaliya iyo horta reer yurub dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dhacay maantana xuduudahooda isku furan waad la socotaan war afrika mid in la mid ayo la rabaa adiguna hal xuduud oo dhaqan iyo diin iyo isdhexgal iyo isir baad wadaagtaan yaad ka cabaadaysaan maxaa sababay soomaali weyn maanta inay ka hadasho oromo rag soomaali laana mise soomaaliya abaa oromo culaadeeda hurinaya midiyaha oo leh soomaali oromo walaalo manin war annagu dagaal naga dhexeeyey annagaa deris ah annagaa walaalo ah cid nagu diri kartana ma jirto colaad way soo dhammaataa wax walbana waa colaad colaadna way dhammaani oo xaqiiqa ah inta isaaq iyo ogaadeen iska dilay yaa ka badan inta oromo iska dishiyo soomaali weligeedna xuduud waa dagaal ugu ka dhici jiray maanta in abbi la fashilo baa la rabay mana fashilma yaabi waxaan idiin sheegayaa soomaali weyney war annagu annagaa deris ah oromo annagaa islaynay intaad idinka naga disheen eed soo qabateen eed xidheen eed ka ganacsateen baa ka badan maanta waxay taagan tahay
أنا ألف أنا نبضي قاعدة طي وأدي سويت شوكتين أنا مقع كل رئيستان أو قبطان هذا حرش شيء يستان رجع نيو بوليس كي تقريه كذا نستان سوقت ونو سو ديبه رجع ديجان كديب كسمي أنا حرنا إنه ديني هذا رمنا أنت أنا ألف تمقع كل رئيستان يستان ميديا لين الكشش شيء قاعد ربطان أنا ألف ساكر نبضي كل دواعدي دي حبيت شوكتين بس مسكتي واحد شوكت أدي سوا سومالوين تنهورنا سعلاط وحنو شيء يا سومالي يا رمضان anna ga dirisa idinku diris matiin waxaan ku khalkana wadan anagu Soomaali galbeed magaca Soomaali galbeed hoos ugu madagayno oromana diris baanahay tigreena marabno mana doonayno tiblf ba lacag idinku siiyasiya tigreeyo Soomaali kala qaybin lahaydeen ma doonayno jabhadina xusuuqday ee qoriga isku kana dhibtay ma doonayno mana rabno yaani leenahay maanta ayaha anaga baan ka tashanay maanta isku duubni samaynayna aan ku soo noqdo afarta madax ay dhisay jooga waa in afartoodaba Soomaali mataleysaba heshiyaan hadeen heshiinina ayaga u taala afarta aan ii sheegayo waa mid oo waa onalif oo leh dalka waan u soo halgamay dhig baan u soo daadiyay kursiga koobaad ee madaxweynnimada ay rabtaa xaqiiqda marka rabtaan oo wadankana dhig u soo daadiyay leh labo waa dulmidiid oo Cabdi Liban meesha ka saaray oo cadaaladdu baan soo celiyay oo adsoo inaad xornimada hadda la kaco Cabdi Liban meesha ka tagaan lahaa saddex waa nimankii dadka soo dhameeyay ee hadda talada haya ee kalka Soomaalida oo haya nimanka dalka soo dhameeyay dadka fa soo cunay ee new bills ku soo gumaaday oo la shacabkii baa gacantaynu nagu jiraa ciidana waan haysanaa awoodna waan leenahay xoogna waan leenahay afar waa qolo heer federaal ay wadato afarta madax hadii aad heshiin weydaan idinka idin taala qolo kastana waxbay ku doodaysaa mar labaad aan ku celiyo waa nimanka yiri saddan sanaa xabad diridayna ee magacooda loo baabinay umada Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed ee magacooda la xiray liilaayay dhulkayga loo qaatay labo waa nimankii new booliska ahaa ee dalka hadda haya kala onaalif isku biir gaareen haddana ay kala boodeen ee dalka talada haya ee baarlamaanka hadda deegaanka matala ee new booliska leh Cabdi Ilaahay kooxdiisa ah oo leh dalkii dadkii baan uga cantay noogu jiraa saddex waa dulmidiid oo guri waaweyn soo hooyay oo doonaya in dalka nabadgelyadeeda sad oo ogsoon tihiin bay ma garanaysay maanta ay sawirno shirka dhaca Cabdi Ilaahay meesha ka taga sawaay halgankoodina dadkana mideeyay afar waa qolo ay federaal wadato kooxda federaalka ay wataan afar taaba isgarab ordaysaa dhisaba afar taas haday midoobaan mise saddex ka mid ay midoobaan qolada federaalka wataan halka naga dhig saddexda kale haday midoobaan guulbi gaari Soomaali galbeed saddexda haday midoobaan Soomaali galbeed guulbi gaari aan soo noqdo hoos uga soo deg afar nin afar xubnood baa lagu soo biiriyay lix xubnood baa lagu soo biiriyay gudiga fulinta lixda xubnood waa wali lagu ma dhawaaqin bay la tahay aniga kulay warbixinta li soo siiyay Mustafa Agachar Adwasa madaxweynihii hore madaxweyni ku xigeenka hore ee dowlad deegaanka Cabdi Fattah Guri iyo laba nin oo kale oo wali ma garanaysaa ana haynin lixda nin baa lagu soo biiriyay lixda nin lixda lixdooduna meesha waa laga saaray lixda lixdoodina meesha waa laga saaray taas ogaada sir baa saddex beri kadibna lagu dhawaaqay ka dhici doona jigjiga waxayna ma garanaysaa markii la indhindhay waxa ugu badan tahay in madaxweyne lagu doorto oo xaqiiqa lixda lixdooda meesha ka baxeen shirka lagu dhawaaqi doonana saddex beri kadib jigjiga ka dhici doona waa shir qiimeyn ah cidii dhibaatada ka dambeysay ee Soomaali ceebaysatay ee dhalinyaro yar hubku dhiibtay iyo biskoolada qaybisay iyo arrintii ka dhacday dhibaatadii jigjiga ka dhacday iyo dhibaatooyinkii horaba cidii ka dambeysay waa isla xisaabtan dhab ah ayaa ka bilaaban doona dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya saddexdaasna way soo geli doonaan in sheegayo iyo kuwa afraadba way soo geli doonaan deegaanka gudaha taas ayaa jirta isla xisaabtan dhab ah oo madaxweyne cusub lagu dooran doono ayaa ka dhici doonta kililka Soomaalida jigjiga ku farax mise kana cidii ka nixiyada oo taala saddex madaxeen nin walba doonaya inay madaxa u sareysa qabatan ogaada cidii aan sharci ku imaanin baarlamaanka kililkan way tagaysaa shirka gudiisa ku tagaysaa cid allaala ciddaas sharci ku imaanina madax taabasho ku imaatay mise qabiil madax taabasho shakhsi uu ku keenay darka way ka baxaysaa taas la ogaado waan soo qaban doonaa hadduu ilaahay yiraahdo shakhsi kastana waan soo qaban doonaa aan soo gudbo guryihii iyo hantidii la kala dhacayna way ku xigtaa guryihii iyo hantidii la kala dhacayna way ku xigtaa shirka gudihiisa
yaa lagu dhawaaqi doonaa wixii hanti la kala qaaday ay boobeen xukuumadii Cabdi Iilay shakhsiyaadka Cabdi Iilay ee boobeen waa la soo celin doonaa shirka gudihiisa laga dhawaaqi doonaa cidii u celin weyda guriga dabaqna la noqday shakhsiga boos laga boobay isla heshiisiin dhab ah iyo isku calool xannaan yaa la rabaa deegaanka Soomaalida inuu ka dhaco waxaa la doonayaa wax allaala wixii la kala qaaday in la soo celiyo walowba dad la dul dajiyay ay jiraan jigjiga kuux maxaa ku xiga dhagax buur qabdahar inta badan qabdahar iyo dhagax buur duldeg ma lahayn waa labada caasimadood ee duldegga lagu sameeyo dhulboobka waa jigjiga iyo magaalada madaxa labaad ee goday godayna shakhsiyaadkii dhulbeereedkii la siiyey shakhsiyaadkii dhulbeereedka laga qaaday waa loo soo celin bayaxowna waxaa ka dhacay duldeg duldegkaasi isku dhaca qabiil bay keenaysaa iyadana waa laga hadli doonaa shirka ma jirayso cid wax ka haysan karta cid wax ka qaadi karta ma jirto taasin ogaada shacabkana bal fadlan ninkii guri laga haysta sharci baa lagaga soo qaadi ha isku dayin inaad adigu xoog kusoo xeshato si ay nabadgelyada jigjiga u ilaaliyaan reer godayga waxaana u baaqayaa inay si nabadgelyo ah u ilaaliyaan sida ay jiray jigjiga u ilaaliyeen jigjiga sharci bay wax ku doonayaan sharci bayna hadda wax kaga qaateen reer godayna waxaana ugu baaqayaa dhulbeereedkii laga qaatay ee bayaxow lahaa amase webiga jinkiisa laha amise uu tigreega uu ka siiyey Cabdi Iilay in si sharci ah looga qaadi doono maanta ee waxaan dadka shacabka kula talinayaa wax walba si sharci ahbaa lagu qaadi doonaa lagu helina doonaa in layska ilaaliyo waxaan sharci ahayn in layska ilaaliyo waxaan sharciga ahayn wax walba horta nimankan dadkan reer jigjiga inaad ku dayataan weeye hal shaqsi oo waxaan sharci ahayn ku dhaqaaqin ma jiro nin walba wax sharci ah buu ku dhaqaaqay reer godaygiina wax allaala wixii hanti ahaa ee dadkii oromada ahaa shacabka laga qaaday waa loo celiyey hal shaqsi oo eega goday lagu boobay hantidiisii oon haysanin ma jiro ujeeddo xunna booskii way ka baxday nin allaala ninkii ku yimaaday ujeeddo xun magaceeda ee si sharci ah ku imaanaya baarlamaan amise xildhibaan amise xilha u haya dowlad deegaanka waa iska tegayaan guushii koowaad uu gulmadiid gaadhayna waad hesheen iyo intii dulmadiiday shacabka dulmadiid wuxuu ahaa shacab dulmiga shacab uu istaagay inuu dulmiga ummadda ka qaatay intiina waa la gaadhay maanta guushii koowaad iyo jaranjaradii koowaad baan fuulay laakiin waxaan la talinayaa afarta madax ee isgarab socda shalay waan kala qaybsaneen saddexda madax ee isgarab socda waa nimankii alif ee soddonka sano soo halgamayay xabadda ridayay oo leh annagu madaxa u sarreysaan qabsanaynaa waa dulmadiid oo yidhi annagu deegaanka annagaa nabad iyo ka dhalinay oo kacdoon shacab sameynay Cabdi Iilayna meesha ka qaadnay guushi u weynee wadahadal lala gala oon alifna annagaa keennayba oo gacanta deegaanka shacabka u gelinay saddex waa nimanka axmed shidaah oo iyagoo boosba shacabka oo bannaanayn axmed shidi iyo baarlamaanka hore Cabdi Iilay oo boosba deegaanka oo bannaanayn oo dadkii ummadda dhacay ah oo iyaguna dooday madaxa u sarreysa inay sii hayaan afar waa qoladii ma garanaysaayey federaalku wato ayagu boosna ayaguna u banbanaanayn ninku shacabku wato ee soomaalida wadatoonba laba qolaan boos u banaanayn ayagu waa axmed shidi iyo qoladooda ee baarlamaanka ma garanaysaaye Cabdi Iilay iyo nimanka heer federaal ee wataan boos uma banaano shacabku ninku wato unbaa ma garanaysaaye awoodda qaban isla xisaabtan dhab aana jigjiga saddex beri ka dhacay doona hadduu ilaah yidhaahdo guushaana waxaa gaadhay waa dulmadiid idinka waxay ma garanaysaayey xitaa oon alif wadahadaladoodii fashilay ma garanaysaa inay adisabo imaadaan keenay nabadda ugu dhawaaqay xabad joojinta inay bilaabaan inay ku dhawaaqaan u sababay ay aayaha ummadda ka taliyaan waa dulmadiid dulmadiid waa kacdoon shacab baa ninkii u malaynaya ur gooni ah kacdoon shacab weyn walba meeshiisa ka kacay taas waa taa ciddii caytami ha caytanto maanta guushaan gaadhay waa guul uu shacabkaygii gaadhsiiyey aniguna dulmigan ma garanaysaa shacabkayga iska dulqaadeen ciddii doonaha iska hadasho iyo ciddii shaqsi wadato dadkan stresska ku hayo ee ummadda kala qaybinaya yurub ee raba inay sharci helaan waddankoodina sii kala qaybsanaado ayada u taallaa war waddankaygaa ka barwaaqa badan waddankaygaa ka barwaaqa badan baan yidhi hadduu nabad ka dhacdo waddankaygaana ay huran 300 oo ceyra waxay ii goysay mala mise sharci aan yurub ka helo oo ligu xamaasho 24 saac aan shaqeeyo waddankayga yaa ka iga fiican haddaad moodaysaan ma garanaysaa yurub inuu wax yaalo raggan stresska intii dulooday midiyaha lacagta ka sameynaya ee ummaddeeda kala qaybinaya waxba ma garanaysaa waxba hadalkooda cidi dhageysan mayso
salaad waxaan ku hadlay aniga salaad waxaan ku hadlay aniga waa la socotiin holka sidka yaa laga dhawaaqay arintii iyo dhibaatooyinka aan ka hadlay holka sidka laga hadlay iga dalacdaa qad salaad waxaan ku hadlay waa la socotaan suftida isoo salaad waxaan ku hadlay holka sidka laga dhawaaqay oo dhibaatooyinka bulshada ma garanaysaa bulshada ay soo bandhigtay kale haa waan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo ciddii iska hadlay iska hadasho aniga guul baan gaaray maanta oromana lagu diri maayo oromo waa dad darisaanahay cid laigu dirana malaha oromo intay iga dishay intay soomaaliya iga dishaa ka badan iga soo qabatay dhulkaygana waan difaacan dad shacaboon baan isdiriyo la isku dirayay oo xuduud ka dhexeysa oo dhaqan iyo isriyo ka dhexeeyo darisnimo saan horaan idinku sheegay tigray maanta hadduu xuduud ila ahaan lahaa ta ka dhici lahayd baa la ogaan lahaa ma garanaysaa khasaare ah iyo dhulboob ka dhici lahaa jabaadan xunta ahe tigreega ee maali isku dirtay iyo dad iyo dad iyo dalba isku dirtay iyo ummadadii kala qaybisay new gorls ii samaysay inuu dilo qorigeyga ma garanaysaa aan isku dilo oo soomaali dhexdeed la isku dhammaado soo qabsaan ku odhan lahaa ibraahim cidaa soo qaban kara ma jiraa umalayn inaad idinka aad soo codsataan mooye aada baan ma garanaysaa ugu mahadsantihiin dhalinyarta fariinteeda markasta qaybisa war anigu waxaan ka hadli jiray videoyaashii ummadda laga duubi jiray ka hadli jiray holka sidka laga dhawaaqay dee arrintan ka hadli jiray holka sidka laga dhawaaqay war aniga ma garanaysaa dhibkan ka soo maray idinka oo ka cabsanaya kumanaan new gorls mise kumanaan dowlad deegaanka ka hadli waayey iyo qurba joogtiiba dowlad deegaanka waxay tahay dowlad deegaanka soo arkay waan iska bixinayaa shaksiyaadka ma garanaysaa aflagaadada wada soo dhawaada maanta waxaa looga baahan yahay iskuduubni inaad samayno iskutashi midnimo taas maxaa lagu gaari karaa afartii madaxaan idin sheegay inaan heshiino oan isku duubnaano shaksi kasta oo isku dir dowlad deegaanka ka sameeya deegaankeennana waa la iska qaban dirdhaba ciddii ka waday dhibaatadana waa la iska qaban war annagu cirka waa dhaweyd waan idin sheegay dowlad deegaanka dhibaatadu soo maray cirka mooye meel kale u banaanay ma jiro waa dhaweyd waxaa igala siiyaa badnayd dadka maxaabiista wareysanaya ee b b cda ka hadli jiray yaa igu darayd maanta calankii onalig buu saartay cabdirasaaq atoosh waa arrintan ka yaabay waa ninkii asiga oo jooga ii sheegay fiiq dilka iyo kufsiga ka dhici jiray maleen mayse haddana bulshada ka qarin jiray ee xayeysiinaya qaraj qood iyo buuraha iyo dowlad deegaanka iyo intuu ahi sababtaga odayaasha dacaayadda ka samayn jiray shalay ninkii dacaayadda kaa samayn jiray yaa maanta calankaagii saaranaya nin kasta laala ninkii ma garanaysaa dowlad deegaanka dhibaato usoo geystay ee onalif ku gabu isleeyahay ee kililka gudihiisa jooga mise new gorlska ahaa mise ahaa ma garanaysaa dowladdan cabdi iley calanka onalif bay saarteen maadaamaay dembiga ugu weyn ay onalif ka galeen iyo leeyihin onalif ku badbaadeen laakiin cadaaladaa shaqeynay nin allaala ninkii dhib geystay dowlad deegaanka shacabkay u taallaa inay cafiso dowladda federaalana cafin karin cid kalena cafin karin shacabka ayaa la rabaa inuu iscafiyo shaksiyaadka hadda dhibka kusii wadana inay iska qabtaan shalata shirkii ka dhacay daraad shirkii ka dhacay holka sayidka wax allaala waxaan ku hadlayo dhan waa lasoo jeediyey waxaa la ii sheegay qof shacab ah oo maskiin ah intii la diray magaca c m c lagu qoray shaatigiisa oo aamusi waayey magac cabdi iley oo ummadda xasuuqay magaciisaa lagu qoray intii la dilay qof shacaba shaatigiisa intii rinji lagu qoray war adigu sumcod xumid aa fiiri iyo bahdilkaa fiiri soomaali la bahdilayo colaadaana way dhammaan soomaalina waa la heshiin laakiin soomaalinimada dadka ku dhawaaqaya magaca soomaalinimo ka hadlaya somalilan mise ka hadlaya jabuuti mise ka hadlaya soomaali weyn ee colaadanada raba inuu xuduudda sii hurayo war annagu adisabo ee onalif joogtaa iyo shaksiyaadka xubnaha onalif qabanayaba adisabo ee joogaa shacabka naga aayihiisa shirka dir dhabaa lagu qaban doonaa war annagu waan heshiinay xuduudna weligaa nadiris waramo waanahay waan heshiinaynaa laakiin ana soomaali nin kale helaabta iska garaacaya colaad igu huurinaya kaama yeerin xuduudda nin walba xuduuddiisaunbaa lagu diraya nin dhul dhul lakala qabsadayna ma jiro ee xuduuddiin baa laisku dagaalaya xuduuddiina waa la heshiiyey shaksiyaadka dhibka wadayna waa laga qabtay oramadaha annaguna waa iska qabannay shaksiyaadka dhibka waday dad dirisaan nahay weligoodna diris ahaa diin iyo af iyo luuqadba intaba ka dhexayso dulmina ma doonayno mana kala guurayno annaga iyo oramo
mana kala guuri doona hadii waligeedba oo dad dirisanahay laakiin dadka media wax ka raadinaya ee hantida ka raadinaya ee maalin walba fadlan lacag ku shubaa inna kala qaybinaya Soomaali galbeedana waa isku tashanay shalay baad Soomaali magaca ogaadin aad igu soo qabaneysay oo Ethiopia soo dhiibaysay gidanaysay kamaada halin shalay maanta ina laabta garaacdo dadho Soomaali baa lagu soo duulo oo ma ku soo duush kama yeelin kamana yeeli doono shalay baad soo qabaneysay Ethiopia gidanaysay oo Ethiopia gidanaysay kamaada halin adiga media waa ku jirtay kamaada halin maanta ina dadho Soomaali baan u hilinaya Soomaali galbeed kama yeelin taas TPLF ina kusala ku soo siyeena oromiyaniga suu kana dirto kama yeelin TPLF na waa qorax aan dhan kale soo noqon integray oo soo noqdo haaraan bay ka tahay oromana waa nimanka ugu laandheeraysan dalka ayaga haysan Ethiopia 40 milyan ah waana niman aan diin iyo dhaqan iyo isir inta aan wadaagno oo darisnahay oo isirkanaga iyo isku midabnahay luqadeenana meel farabadan isu soo gasho kushaatig baan la isu kana dhaha taariikh ahaan nimankii wada halgimi jiray Ethiopia haysan jirayna waa wada hayn Soomaali iyo Oromo haysan jirta taariikh ahaan boqoradii dambe gadaal laga qaaday markii kala jabeen Oromiya Soomaali u kala baxeen luqada af Oromada xagee lagu sameeyay maalinku yidhi Oromada waa Soomaali Soomaalidu waa Oromo siyaad baray maxay ahayd ruux xaqiiq ah farta Soomaaliga Muqdisho lagu qoray anaga iyo Oromo meel lagu kala tagmayno hadaan moodaysan aan kala tagayno Soomaali weyn dadka laabta noo garaacanayna ma dhici doonto inaan magarnaysay aan kala tagno mise isu kana diraan TPLF na meesha ka bax anaguna waan heshiinay shir dib u heshiisiina waan qabsanaynaa abdiilayna waa iska qabanay dal iyo dadka anagana waa nabad deegaankanagana waa nabad miidiyaaniga ka hadla ka hadlo kii wax soo qori soo qoro kii istaraysa stay yurub raba inay Soomaali galbeed si kala qabsanaanto asagoo tala waddankan hadda jooga ee Switzerland bad iyo midna malaha iyo webi midna malaha webi booye bad malaha maanta iyo shidaal midna malaha maantana waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa bangiga adduunka dhexa ku yaala wadamada lacagaha adduunka meesha laga soo saaray waa Geneva waa waddanka ugu qarisan wadamada ugu qarisan buu ku jiraa aan cayd u jeega ka qaadanayay jooga waddankayna asagoo shidaal iyo webi iyo bad bale yaan ka gaajaysanahay oo qaxootu ahay ayaga maxaa sababay taas ninna uu doonayo inuu cayd ka sii qaato waddankiisana oo coladiisa media ka wariyo oo shacabkiisa kiciyo unta media kula qaato oo shacabkiisa isku diro iyo ka sharciga wali qaadanin ee doonaya inay waddanka dalka nabad noqon ee ka hadlaya media iyo ka raba waa kan kaba soo qaad Soomaalida weynta sheegaysan waa nimanka inta isqaawiyeen nimanka daari cali soo yeeyay nimanka inta isqaawiyeen yar rabeen oo yurub yimaado interviewgiisu ka sii dhisanay Soomaali si warbaahinta loo waxay iyo soo dalki jooga colaad hurnay iyo dalkiisa isku qaawiyeen daari cali soo baan ka dambeeyay shalay ninka cabdiilay ku caayuu maanta amaanay maalinka dhaweyn walaa waa mujaahid ragga wax ku sugeysan waa ragga fadlan laa ku shubaa ee media idin fadhiya ragga kale ee media halka shanaad mediaash dadka deegaanka inuu dhashay mediaash ilayna waa ragga shalay qolada Soomaali hurni maanta shalay maanta taada hurnay ee midnimada deegaanka ka shaqeynin maanta waxa loo baahan yahay asu tashano shirka ka soo bixi doono iyo madaxweynaha loo dooran doonaba ee ka dhici doona jigjiga waa idee sal xisaabtan daba iman doona taas inaan taageero oo aan alifka u dhantahay dulmidiid baa u dhanyahay siraaj baa u dhanyahay ururka Soomaaliga Soomaali galbeed ku hadlay baa u dhanyahay taas loo baahan yahay inaan maanta midnimo aan ka shaqeyno oo ku taageero ee looma baahna inaad ceyr xun aad oo qaadanaya oo dal shisheeyo jooga oo waddankaagi oo khayraadka adduunka oo la isku hardinayo Mareykan iyo China isku haysto inaad isku dirto dadkaaga dadkaaga inaad isku dirta maaha stresska qolka xunka kugu haya inaad ummadaad la imaato maaha media la soo fariisato oo ummadaad iska horkeento fadlan dadkaaga iyo dalkaaga inuu israaco ma garanaysay midnimada ka shaqeey hadii aad maanta midnimo ka shaqeyso Soomaali weynna waxaan u sheegayaa hadii maanta midnimo ka shaqeeyaan oo dalkooda iyo dadkoodaba hadii ay ma garanaysay shan sano ay u kaadiyaan ay israacaan shanta sano ee qolada xun iyo shantaas ay iska tagi doorasho ala shakhsi iyo qof ayman intee burbur ay ku soo jirtay Soomaaliya kaliya ay inaad ku sii jirtaan madaxtaan oo qaxooti ahaataan taanadana faraha kala baxa waxa dhibka noo geysteen waa idinka hadii aan Ethiopia isku xoreynayna anaga isku xoreyn lahayn hadaan leeshinayna anaga leeshin lahayn ee balse dhibaatadii adigu ku haystay baad aniga ila imaato aniga in la boobo ay baawurtadii iyo gaadiidkii
يدكي يسوق حيبة أتولد ويسي يدكي دولة دي بربرنية أني زيك قلت يتوبي يا بعد كأنتي ما أنت أنا جد هيك على غلطك وريس هذا الصومالي يا رما أسد بسود عيس تسويا سوق بسوق and وحن من الله هاي من ملك الشقية تبها شل يبعتوين كي أنا الله سوق فاقن السلام عليكم معانا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أرتا ولا لونك السلام هذه يا أصحابته وانك قاضي تنوع قولا ما أنت قارنا الحمد لله شكر بالعالمين إلهي باللوغم هذه أرامانا هوريسكو مينا حسوق تشيرين إما كان اسكو ما حسوق إن عبدي إيلي تغريبا إنه قد حتيري لابدا هذي اللي نقا قبتنا فرني ماذا ينية دولة نماذا ينية وانكو سوى النقونا إنا صح مدحوينا عن عصوبة إن الله دورنا إلهي كيدت كيسي أدل كيسة قرسيين على الله النواقة يالو صح وحي نقطي أنا لف نوع ضد ولا لا ضيع ونسكو ديدي اسكو ديعان هاي ونالد الشي صح أنا لف يهارت سراجة يدل مدير إن ليس صغر بليد النمعان وخلد وايو أنا لف رقو حي هايين ديو ميلان سكو كشرف بدن ويتو بيضا كرا يقو حسكو هايستان dul mudir iyo dadkana waa dad ay dawladan hoose ee in ay ilays haysteen bay ahayd xasuuqa oo dadka ku hayo naga kicibay ahay sheekadu ana lafna anagu markasta maadaama nahay dadkii deegaanka ka soo jeeda waliba dumarkii siiba jigjiga aan nahay haday nabad galiyo horta colaad waxba lagu ma gaaro iyo qori afki sax qalin iyo kursi ba wax lagu gaaraa yas afkarasho haday afkarasho iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo nabad noole yimaada nabad baa ugu caana macaane anagu markasta waan soo dhaweynaynaa dhalinyaradi wadankaane qacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa ta kala nimcaano dadka ur walba cadaalad buu rabiya cabdiiley aan meesha ka tagina ma garanaysaa wax walba ma iimaanin cabdiiley wax meesha ka dareena waa la socotaa iyo sababkiisa cidilaan Ethiopia isbeddel ka dhacay iyo durmudiid baahayn هون عليك نحن هتان كده شقي نيو بيرس كوكو عن عطاء وديوال الله سعطاء يجينا وحسوفها فاقنا مرة منه ماي تاج نمعانا تشكتشيكا وان كرده شاين تاسان كل ايك هذا وانا كرده ميلا يغش يكاين يماها تشكتشيكا وماها واحد اسكو يستحبلنا تشكتشيكا كمسع عنا دي كور رهان لده هو ديغان كانوا وان الله سعطاء اسم يو ورمي نمي تشكتو لباتي دولة ديغان كحدود إلا ايو مقرن إساي دولة إلا ايو بوخي كلادي إلا ايو حقن باري أفدر waxa iyo jarati waxaan tiin oo kriya zone liban iyo zone shinile shan shinile aan dir dhabiyo dhulkaas aan ka maray ee deegaan la deegaanka ee ganan iga xukroon lugna waan ku damaanay intooda qadan lix gool baan ku maray ee hadal kaagaan arko ma sha Allah ee aniga min deegaanka ka warhayaan ee dowlad deegaanka aniga xogtiisa waan haya ee isjirjir badan baa ka dhacay ee halgan meel lagu bilaabay ayna dib badan baa ka dhacay hadda isku duubin baan ka hadlayna isbarbardhigtaan iyo waxaas ma tagno kacdoon shacabka gudmidid ee cabdiina meesha wad afiyeen hadii cabdiina dhaafiyeen shacabku inuu isku tashado weeyaan ee ha oran isbarbardhig hadii 7 sano dhig daadanay maya isbarbardhig maya isbarbardhig nimcaana isbarbardhig dhigta waxaan ku keenay walaal dadka badan ee miidiyaha kala calanka oo neef soo saarnay kala imka hada kor nimba ku soo qoray ina daawato ma nin kaliya ma laba nimba laba su'aalood ku soo kala qoreen mid wuxuu yiri jigjiga iyo muqdisho inaan maseeyo buu yiri midna wuxuu yiri haddu ina xilki jid waaqiyi haysan buu yiri oo ogaadeen ii qaatay alxamdulillah may waxa ka saas ina ka shama ma dadda ma ya facebook waxa ku soo qoreen ina ka shan maaha haya oo dadda waxa dadku ku jiraan dhigayso horta walaal waan alfirq baan matelaya shakhsiyaad aniga hadda ka horan ka cadoon way jiraan oo media hadda waad ka cadoon kartaa aniga waan aanu ka sheegay ما تشرتها هرتها شخصيات إن المسير كأمد أكاد شخصيات فيسبوك بحكو سوق رماعة المديدة مسا أنا أعرف أه مسا توبيا تكلم ديجان كأنا يقول أنت ما قرنت ديجان كعد سان كوش شجبة إيجا ورهن ما تشرو لما أنا ديجان كلوك بانكو ده مري سان كوش شجبة هران أنتوا ده بدل لح جبل بانلوك مري لح ده جبل لوك تكون مري أمد واحد دون يربيتان كل تهاي وان قرنا يا إيو شخصيات كأمد وحو ربي شخصيات كأمدة تتكلم مية كشوقة هي مجالة واحد دون يل من نمو قريقة لبلا قريقة سدريس الصومالي بهاي يعني واحد أول كده دول يعني حرمان معهن تتكلم أمدة أنا شعب كجده هذا
دل مدينة شعبك هذا الكودي يو مبدو هذا بيكون سعودين إسكو دومني واحد واحد يدرينا هنا واحد إن هو إسكو دومني ما عدك سوى بقول سنينا إسكو دومني نعيش هنا واحد إسبر بردك تان ما أور واحد ترتا كنت سنة دقال لم يتعمل تاجر سبادي لورين ترى سريلانكا كنت سنة دقال لم يسي واحد مرانا ويكين ويدا دولة دي بلش يسي and أنا ألف ناس صدق سنة دقال لم يسي and واح مقارنة ساي هرمر أنا ما دام يكين ويدا شعب كذا اللي كلا طيبين الشعب كذا هذا اللي مدودة الدر كذي مسير كذا بيجو وما ده مدرس إنا مدرس أي ما تي يوتيوب يو ما تي ما أنا وما ده هذا إلا كلا طيبين اللي اسمه بربرتي كرلنا واحد أرك ساك هذا الشعب أو لو بريس على سطح بريمي سطح طبعاً مدحونا ده نحلك وقدري ما هينا ده هذا ييجوا صوتات ييجي كك هالي ما أنت ييجي متاجنو واحد تاجن تاني من نمط أمدينا ورا لك فرصت عن قصية هذه قصة راح أفهمن كشواب ما هي وان كوا قاعد نم عن واحد عن تعال هاي النوع تعيش هاي من ماذا يس إسراع وهو ما لا هو ده تاجنا هاي لكن ها ما أنت يدي من نمال الدون يو ما أنت هذا هذا حن تهاي أنا عن كقبته وطن كي أنا من نمي أنا بد بانو الدون يا لكن هدي ميريا عن إن تكي أنا ألف أنا أول بتهاجر تر ما أنت هذا أنت يدان alan koogi soo qaataanay la taageeraanay anigiina dab isii galiyaan dibkeed bay leedahay anagu sax si wanaagsan dalintii jigjiga hadaanahay horena aan elaf anagu mar kasta ma naadiidi jirin waayo dad dhulkooga soo dhacsanaya bay haayeen maanta haday soo dhacsadaan oo imaamulaan anu mar kasta garabkoogan taaganahay inta uqdadu ku jirto messenger kan tuuri sabaq sadan iyo laba kun sadan iyo labada qabiil ee gala ki xilka uu Ilaahay ku soo hagaajiyaba anagu waanu la taaganahay waanu la garab taaganahay anagu dib iyo rafaad ma doonayno awowgay baad xabad qori afki waxba uu kaga qaadi waayay marka uqdada intana haysaa iska saaraan kan kale BBC da maxay Cali Shucaac maxay Shucaac leeydana markii horena qabyaaladay istab waha in ay ila dabada u dhaqi jiray oo ay maantana inuu anaga iyo anaga iska ka yorkeena ma doonayno BBC diisi waxaana uma baahnin ee shicibkayaga hanu amaan siyo dhulkayaga hanu amaan siyo iyo inta lamidaba sax fikir ka raad taashi oo sax tusa waxay noqotay oromo oromana anagu jinacsan iyo maxaa dudahidi anaga jigjiga dudahidi waxba isku ma jirno oromo qolada leeydaado maanta ka muqdisho jooga iyo kan dudahidi jooga ka dudahidi agtiisa iga dhaw si wanaagsan sax diin baan wadaagna walaaltinimaan wadaagna kalmadda af Soomaaliga lagu waayo af oromo laga soo dhixila af oromo kalmadda laga waayo af Soomaali baa laga dhixira oromiya soomaali waa dad walaala meelna kuma kala tagayno waan isjecelnahay hadii xunta uu maraysar wasaaraha naga qabto markasta anaguna dadkayaga walaalaha meel kasta ay joogan qacmo furan baa leenahay sidaayadii hore aan wada dhexgali jirnay aan dhaqankayagu isku dhex socdeena ta kuma baa leenahay hal qof aan nahay labada deegaan nimcaanu dadka xumaha wadana Ilaahay ay naga qabto waddankeena ma fiifaha noo si hor socdo aad baan ku maasnaa waan ku salaameynaa adeer aad baan ka qaaday walaal horta waxa laga duulay horta inaad faantaan weeye war gabadhan hadda sheegaysaa waa dadkii jigjiga deganaa aan hadda soo qabtay waa dad daris intee isku jiraan jiraasan iyo dudii diintee ilaahay ku dhareys ku jiraan iyo jigjiga waa isku muuqdaan jiraasan marka jigjiga tagaanta waa laga arkayaa buurta haqiiqdu waxay tahay in ummadan dariska la isku dirayo cidda dir iyo kala qaadaysa Soomaali galbeed iyo ogaadeenna wala soconaa waa wadamadeena dariska ah ee media dir ha guraysata leh laba siman ka raa maalna gudaha soo galaya dowlad deegaanka maalna ka baxaya waa dadkan soo dhaweeyney waan ku soo qaban doonaa cid kastana meega waan siin doonaa laakiin balse minnimada ciddi ka shaqeynaysa soo qabanka kale waan ku sharhi haddii ilaahay yiraahdo taas ogaada waxa loo baahan yahay maanta minnimo ummada Soomaaliyeed ah loo baahan yahay Soomaali galbeed ah masiirkeenana cid inoo haysa ma jiro Soomaali galbeed mabaasu haysa Soomaali weyn oo ma haysa cid kale oo haysana ma jirto taas ogaada
waan soo qaban haduu ilaah yidhaahdo soo qabso deeqay deeqa soo qabso soo qabso waxaan idin sheegayaa maanta cid masiirka ummadda soomaali galbeed inay iyada isku haysa aynay u haynin soomaaliya taas ogaada aynay isku keena diri karin waddankan aan dariska nahay taas ogaada horta waan soo qaban maanta annagu haddaan nahay soomaali galbeed nabadannada annaga ka shaqaysanayna soo dhowaan bilfadlan markaad soo gelisaan inaad wejigiina soo bixisaan baa ila quman maadaama un maanta weji aan la qariya aanay joogin waxaanu ka hadlayna inuu yahay un masiir ummadeed soo dhowaan gabadhii way ka baxday intay soo gashay waan soo qaban hadduu ilaahay yidhaahdo maanta waxaa loo baahan yahay midnimada soomaali galbeed shirka jigjiga ka dhici doona wixii kasoo baxaba anigu waa soo dhoweynayaa maadaama oo raggii laga qabtay ummadda deegaanka dhibayey dadka dhibayey waan soo qaban sayid waan kusoo qaban hadduu ilaahay yidhaahdo soo qabso meega dadkan shaatiga onalift maanta xidhay inay ummadda ku jahaifiyaan mise iska horkeenaan ma noqonayso onalift waa la yaqaanaa dadka soo dhowalan asalaamu calaykum balan e qaybtii koowaad baanu ku guuleysanay qaybtii labaadna way noo socotaa weli ma garatay si wanaagsan shacabka waxaan leenahay hadda waxaa loo baahan yahay xilligii midnimada la joogaa ma garanaysay dadka in la kala qaadqaado ma aha dhammaan ururada say u dhan yihiin waa in dadka la mideeyo weeyaan waxaa weeye jaanis baan haysanaa maanta geeska africa isbeddel baa ka jira mar haddii daalimkii ilaahay na dhaafiyey ma garanaysaa iyo shacabkeena curyaamiyey waa inaynu u guntanaa sidii aan dhammaan ururada siyaasiyiinta aan u midayn lahayn sidaynu hal fikir iyo hal mabda' u qaadan lahayn baan u baahannahay inaanu ma garanaysaa u diyaar garowno intii soddonkii sane ay dagaalamaysay jabhadda onoleftah wax natiija oo gaadhay ma jirto ma garanaysaa dad badanna way naga dhinteen oo labada dhinacba ma garanaysa waxay naga dhimeen shacabkeenu bay ahayeen marka dagaal xal ma aha wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waxaa weeye waxaan u baahannahay waa hadda wixii ka dambeeyay jabhadda onalif waxaan u sheegaynaa inay qalin ay wax ku raadiso wadahadal inay wax ku raadiso in ay ma garanaysay masiirka ummadda inay kasbato oy siyaasadeeda ay shacabka ka gado ma garatay shacabka inay kasbato weeye waa urur waxaa weeye ma garanaysaa aan loo wada dhammayn oo shacabka o dhan hadda aysan fikir un ay ka haystaan un inay jabhad niman dagaal un ay yihiin waxaa la rabaa inay dadka tusaan in ma garanaysaa dadka xuquuqdooda iyo masiirkooda ay ayagu ay ma garanaysaa diyaar u yihiin ma garanaysaa dagaalna xal laguma gaadho dhammaanteen waxaan u baahannahay intii yareeda hadda dulmidiidku ay kacaka weydeen waad aragteen isbeddelka ay keeneen iyo mudaharaadyada shacabka sida u kasbadeen iyo guusha ay ma garanaysaa gaadheen taana waxaa keenaya waxaa weeye nacamtee social mediaha oo wax badan u fudeydiyey iyo iyagoo ma garanaysaa ee dulmiga dadka lagu haya ka hadlay dagaalka saxda waa waxaa weeye dadka in loo sheego dhibaatada haysata in ummadda loo sheego caalamka dhanna la tuso dagaalka dhabta midka afka weeyaan iyo ma garanaysaay ee ma aha midkan qoriga dadka lagu dilaya ma aha ma garatay waxaan leenahay ma garanaysaa shacabku ha midoobo ururada siyaasiyiinta dhammaantood ha isu tagaan ma garanaysaay shirarka adisaba ka socda ma garanaysaay halaga qayb qaato jabhadda onalif waan soo dhoweynaynaa inay qalin hadda wax ku raadinaysi iyo wadahadal waan soo dhoweynaynaa waan
كرنساي مر هرانا لجرب يعرين تام مقرت جانس كي كوي هيستي سكاشن يكو دي بيحضنا هيستا أنا لف هذه أي كفاءة دي سنة يسو هي هيستا وأي واحد هي ذا وضن كما مشاء هي ذا وضن كما مشاء يعني قري قاضي أو مقرن سا قري عكا أو حبل قوم حريه أو دور كجشي لأن يا رب ضم مقرن ساي أي سيبنا سبب بني سو جي شو كبسا مني ماذا amarka arinta asmidnimada in laga wada shaqeeyaan aaminsanahay ma garanaysay dadku ay wada midoobaan shirarka laga wada qayb qaato odayaasha ka imaan doona adii sababa iyo masuuliyiinta in ma garanaysay lagu soo dhaweeyo jigjiga in la isafiyo dhalinyaradii heege la waalay ma garanaysay la kharibayagana dib u dhaqan celin loo sameeyo in la wada caafiyo dhamaantood dhaqan xumadii garanaysay wixii wadanka ka dhacay oo dhan la bedelo isbeddel guud u baahanahay iyo midnimo iyo walaalnimo u baahanahay gacmaha Soomaalinimo baa ku noqon karaa hadda waqtigan la joogo waxaan wax ku noqon karaa Soomaalinimo wax Soomaalinimo ka hooseysa oo dad ka midayn kara ma jirto si wanaagsan urur kasta oo siyaasi waa inuu arin ka weeyaan urur kasta oo siyaasi ah oo deegaanka magaraysa ay xuquuqdi dadaya waa inuu ka shaqeeyo midnimada sodonka iyo sodon iyo labada qabiil ee gobolkeena degta sodon iyo labada qabiil midka ugu yar iyo midka ugu weyn waa inay isku xuquuq helaan waa inuu mid walba dadka u adeegi kara loo ogolaado inuu xukumi karo waa in magaranaysay la isu tanaasulo weeyaan waa in wanaag laga shaqeeyo way magaranta marka arintaas midnimada ayaan xoojineynaa magaranaysay shirka jigjiga lagu qaban doono ayaanu magaranaysay taageereynaa shacabka magaranaysay ay ayagu masiirkooda uga tashanayaan in laga qayb qaato social media aflagaadada iyo waxyaabaha lagu hayo iyo caraatanka waa in la joojiyaa mar hadii finnaxaar meesha uu ka baxay hadda wixii ka dambeeyay waxa weeye qalbiga la isu furo weyn si wanaagsan walaal social media dadka wada waa la soconaa cid walba waa la socotaa waa raggii xumaanta waday ee cabdi raxmaanta ku taageersanaa oo maanta magacii iyo calanka oo alifba aflagaadada iska soo gudbinaya media oo calanka oo alifba inuu xumeeyaan raba iyo sumcadoodiba raggaana ma dhacayso ummadda hadda waa la walaaloobay dadkii iyo dalkaba dadkii ka tashan jiray masiirkeeda lahaan baa ka tashan gudahaana wax lagu hayaa annaguna wixii gudaha ka jiray inaan ummadda u soo bandhigno cidda xumaan wadana waa sideeda ciday daawanaysa ee hadda wax soo sheegaysana iyo daawo aniga kuma odhan ummaddan masiirkeed baan ka hadlaynaa ciddaan ku qanacsanayn ka hadalka naga ummadda masiirkeeda ka hadlayna way iska tegi kartaa cidna lama keenin ta kale walaalow aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalkaaga aad baan magaranaysa kugu soo dhaweynaya adigoo halgamkii adkaa la soo maray qaybka ahaa aad baan walaal ku samaynay salaam iyo aad baan ugu mahadsan tahay taariikhda ku xuseysa hawshan adag ee qabatay insha Allah ilaahayna kula garab galo inta dhimana Allah noo dhameystiro magaranaysa wadankeena magaranaysa ay maslaxadiisa aanu ka wada shaqeyno sida aad hawsha u wadana u wad ilaa meesha ugu dambeysa laga gaaro guusha ugu dambeysa shacabku ay gaaraan hawsha halka ka wada hadda wixii ka dambeeyay waxa weeye wadankeenni iyo ayihiisi un inaan ka tashano weeyaan mooyaane tafaraar uq dambe ugu dhamaaday saaxiib qaban xuseen sax halow yani maano maasanta hawsha halka ka sii wada dilaa waan ku taageersanahay shacabkeenana waxaan u rajaynayaa midnimo iyo gobonimo iyo magaranaysa isku xirnaan ayaan u tiinaynaa magaranaysa aad baad waxaa fiican qofka la soo qabanayo sida wiilkan oo kale iyo raggii horeba inay barnaamijka la haystaan nin la soo qabsi ma jiro masiirka ummadda soomaali galbeed baan haynaa ruuxii iyo soomaali weynna meesha laguma hayo annaga dhibka naga xashlasanayna annagana ku sameynayna annagaana dhibaatoaaaysanayna balse siyaasa axmed wado idinni odhan lahaa iskaga baxa dhodho waran walaalowendho waaye barnaamijka waa la socotay bay ila tahay waxaan kaga hadlaynay waa midnimada ummadda iyo xugo cusub inaan raadinayno iyo mugarasa shirka in la taageero saddex beri kadib ka dhici doona dowlad deegaanka arrimahaas aan ka hadlaynay soo dhow waran inaad raqaali si wanaagsan weyaano in midnimada laga hadlo dadka shacabka ee soomaalida walaalaha in la mideeyo waa loo baahan yahay laakiin habkii loo mideyn lahaaba in haddana iyada laftinkeeda in laga hadlo ayaabaa fiican moogtahay si wanaagsan markaas anuu nin adigaan ku cambaaraynaya sax
maalin dhow iyo ku daawanayay la qabiilad ka sheekeynaysa adoo qabiil qabiil ka sheekeynaya oo qabiilada qaar kood wax u sheegayo la qabiilkaba umada gumaalayo umada xusuuqaya adoo dhigaysa horta magacisa niraga tahay dumar wajigaada la qariyana maaha markaad wax iga sheegaysa wajigaaga inaad tustaa wanaagsan mise anagu waxba igama sheegi karti qaynuunka miidiyaha waa ma adeer qabiiladaas ka saarsaaris aniga mise dhaliil waan yeelan karaa miidiyaha ku jiray ummadda waxaan soo bandhigayna way la socotaa waa la socotaa qabiil hadda wax ka sheegana anigu qabiil baa miidiyaha qof ku jira khalad uu geli karaa bini aadan baan ahay balse ummadda waxaan usoo bandhigay 90% wax run ahayd qaateenna ilaa haddana miid jigjiga ka socota oo lasoo hadal qaadaya balse waxaan qabtay iyo waxaan ka hadlay inaad barbar dhigtaa wanaagsan qofku wuxuu qabanayo intiisa xumaantana inaad tuurtaa wanaagsan balse maaha hadda inaad dahdo adigaan wax ku haya midnimada ummaddan ka hadlaynay balse markaad aniga wax iga sheegaysa inaad wejigaaga tusta mooye ummadda midnimadeeda ku socon mise wax iga sheegin wejigaaga tus markaad wax iga sheegayso taasaa wanaagsan wakaas ummaddan ninkii uu ka baxay anagoon ka saarin buu ka baxay qofka markuu kala qaybin ummadeedooda waxaad ku garan kartaa waxaad ku garan kartaa mise u xumaan wado waxaad ku garan kartaa marka hore waa wejigiisu qarnaya bilfadlan marka hore aad dadka aad inaad midaysa aad rabto mise aad xumaan qofka usoo jeed ani xumaan waan yeelan karaa oo waqti waan qof bini aadan baana waan cadhoon karaa oo shaqsi wax iga sheegay baan ku cadhoon karaa laakiin markaad miidiyaha qofka aan soo qabto wax iga sheegaya aniga codkiisa waan siinayaa balse wejigiisa umadda ha tuso nin weyn baa intuu kusoo isnoor istaago ku odhanaya intuu mugdiis ka dhiga adigaan wax kaa sheegaya bilfadlan marka hore waa inaad la haysataa qofka aad wax ka sheegayso qof miidiyaha fadhiya uu yahay kusoo qabtayna kugu marti qaadayna facekiisii marka aad wax ka sheegaysana inaad wejigaaga aad tusto adiga oon gebanaynin laakiin waana isqarinayaa qof dumarana miihi nin ragaa ilaah kaa dhigay inaad qofka ma garanaysa waan kusoo qaban cabdullaahi waan kusoo qaban aniga boqolkiiba 90 waxaan sheegayay hoolka jigjigaa laga sheegayaa maanta soo dhow walaal asalaamu calaykum cabdullahi soo dhow waalaykum asalaam inadeer aad baan kuu salaamayaa dhowr mar baan kusoo casdan isoo qabo ku yiro waad busy garasneed waan ka xumahay waan jiifaa waxaan hadda guddisa waa yar qaawanaya marka waan ka raali gelinayaa daawadayaasha dhammaan ku daawanayo adigana aad baan kuu salaamayaa runtii barnaamijyadaadana waan ku taxanahayo nin aada u ficil badan oo waxa weeyaan deegaankiisa u halgamaya oo dadkiisu maanta soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degani waxaynay noqdaan aada u jecel inaad tahay daahma saarno cidna kama qarsoona marka anigu arrin hal arrinna waan kugula talin lahaa ra'yigiigana waan soo jeedin lahaa arrintaa kugula talin lahaa waxay tahay qof kasta oo doonaya inuu hami sameeyo ama bulsho inuu macnaha waxa weeyaan dhiso ama deegaan burburay dib usoo celiyo dad hor istaaga ma waayo dad ra'yigiisa mucaarada ma waayo dad meelo duldulaale kasoo gelana ma waayo meediyu sidiisaba dal dhisanna wuu dumiyaa dal dunsanna wuu dhisaa xaqiiqatan hadba qaabka loo adeegsado unbu u adeegsamaa laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay dhallinyarada isbiirsatay ee meediyaha ka wada hadasha oo anigu aan ku jiro oo adigu aad ku jirtid iyo asxaab kale oo aada u tiro badan weerarkii ay ka qaadeen oo dulmidiidna garab taagan tahay iyo ilaahay fadligiisa cabdi maxamuud cumar inuu meesha ummaddii ilaahay oga dulqaaday gumaysigiisii iyo dhibaatadii haysatay ma garad ninka marka maanta waxa weeyaan u dagaalamaya ee cabdi